ayaa baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu ballansan yahay, ka oo wax yar kadib ka bilaaban doona xarunta golaha. Ajandahana waxa uu yahay khudbad jeedinta ama in xildhibaanadu ay dhageystaan khudbadda uu jeedin doono Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha xilka isgacsiga dhowaane golaha shacabka, isla markaana maanta xilka wareejin doona. Khudbadda uu Jawaari jeedin doono xubnaha golaha shacabka isla markaana ay dhageysan doonaan ayaa la filayaa in uu ku faahfaahiyo isgacsiyadiisa, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay mid lagu soo afjarayo khilaafka xubnaha u dhexeeyay muddada bilka ku dhow.